sida ay sheegayaan macluumaadka laga helayo somalilan dowladda soomaaliya ayaa dib ugu celiysay dalka ithoobiya diyaaradda lagu magacaaba ithoobia aireliine oo lambarkeedu yahay oxoabo kuna socotay magaalada hargeysa ee caasimada somalilan diyaaradda ayaa la sheegay inay la socdeen wafdi sare oo ka socday dowladda etoobiya waxaana xogtaan helnay ay muujinayaan in mas-uuliyiinta diyaaraddaasi la socotay uu ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka etoobiya dowladda soomaaliya oo la sheegay inay si dhow ula soctay dhaqdhaqaaqa iyo ku-xadgudubka etoobiya ayaa la sheegay in hawada somalilan ay ka celisay diyaaraddan waxaana lagu khasbay in diyaaraddan ay dib ugu laabato magaalada addis ababa oo ay markii hore ka soo duushay shabeelle waxay goordha ula xihiirtay mas-uuliyiinta hey-adda duulista rayidka ah ee soomaaliya waxayna inoo sheegeen in amar hay ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ah ee soomaaliya dib loogu celiyey diyaaradda ethoobiya aireline magaalada addisababa ee caasimadda wadanka ethoobiya maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka ah ee soomaaliya axmed macalin oo shabeelle si kooban ula hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey in itoobiya irelan hadda lagu celiyay magaalada adis ababa wuxuu sheegay inay la socdeen mas-uuliyiin sarsaro oo ka tirsan dalka itoobiya baaris intaa ka badanna ay wadaan

دولد سوماليا يا ترى دور وحي وعد كمرتي إن سنقبل دون فرقين فرجلين والبو كتما دين عاد سببا وأنا تنكنتي إن ما أنت دبلو جعلي يا عاد دي سببا ديار دي دا إيرلين أول شيء جي إن مركل كوس حد جدبتي هودا سوماليا سيد أي وركوت الماميان خضر عبد الرحيم وراهم شبل تي في مقدشو ku dooro xirmada bilaha unlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shaniyo toban doollar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba i dahab koor nambarka xidig hal ibirhal afargees